waxaa ila taagan xildhibaankii xildhibaanada axmed maxamed diiriye nacnac. Xildhibaan, maxaad leedahay asxaabtayda facebook oo mar dhaweydnaan life kaga hadlayay, fariintaadii maanta way dhegaysteen. Aada ugu baaqday inaad xisbiga wadani ku biirtay dhammaan gudahaan wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dabadiisa fariintaas way gaadhay. Fariinta labaad, maxaad u sheegaysaa dadkii ku jeclaa, taageerayaashaadii, asxaabtaada kale, kuwii hore kulmiyaad macsalaamisi? Waan islaamay adeer. Kulmiyo hore maaha, waxa la yidhaa kulmiyo qadiimka iyo kulmiyo cusub. Nuyu kulmiyo ka yaac baan leeyahay, ka yaac. Wixii garanayo isheeda waad aragtaa, ka yaac. Xildhibaan, waxaad tiri Cabdiraxmaan Cirre iyo murashaxa xisbiga kulmiyo musabbixii cirkii dhulka isu jiraan. Ninkii ugu dhow wax masiilaya ahay 7 sannadood oo wuxuu ku hayay 8 sannadood. Khibraddaad ka dhaxashay madaxweynaha dadka isku wadaya ee Cabdiraxmaan ku hilaadaysay maxay tahay? Horta madaxweynaha weli weyn la joogaaye, waxyaabaha aan ku jeclaa waxa weeyaan, xanta ma yaqaan, xaaraanta ma yaqaan, qof ma xaasido, naxariis uu naxariis badan yahay. Markaan xalay baan kasoo qaaday lacag, xalaydan ayaan islaan uga soo qaaday, nacam xalay miskiinada uga soo qaaday. Marka madaxweyne miskiinadaas halkaa ka qaad, kowdi kanna wuu ku xanaaqayaaba. Marka waxa weeyaan nin naxariis badan, musabbix nin naxariis badan ayuu siilaan yahay. Umyaan ugula dagaalan.